Weerarkan oo ku bilaawday qarax ayaa waxaa casar gaabadkii galabta lagu qaaday hoteelada ku teedsan xeebta leeda ee magaalada Muqdisho. Hoteelka Elid ayaa weerar yahanada si toos ah u beegsadeen iyadoo markii dambe ay u soo gashay inay gudaha u galaan. Xaaladda ayaa mar qura isku beddeshay mid aad u cakiran oo ciidamada dawladda isku dayeen in ay si fudud u soo afjaraan weerarka balse ay ku adkaatay maadaama raggii hubeysnaa qolalka hoteelada ay gudaha u galeen. Khasaaraha ayaa wali cadeen maadaama ay tahay xilli habeen ah xaaladana ay tahay mid cakiran. Saraakiisha ciidamada dawladda ayaa shabeel la hadlay waxay u sheegeen in dableyda weerarka qaaday ay tiro ahaan gaarayeen ilaa 6 qof balse iminka gudaha ay ku jiraan 2 ka mid ah raggaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan dawladda ayaa waxyeelo ka soo gaartay weerarka balse wali aysan cadeyn tirada rasmiga ah ee waxyeelowday. Agaasimi xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta Cabdirsaaq Cabdi ayaa ka mid ahaa dadka galabta halka ku geeriyooday. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay weerarka waxaa ka mid ah sawir qaada ka tirsan telefishinka qaranka iyo waliba fanaanad Faiza oo ka tirsan kooxda Heegan. Shabaab ayaa loogu bartay inay geystaan weerarada noocaan oo kala balse muddooyinkii dambe yarayd in hotel ama xarun dawladeed ay gudaha u galaan. Cali Umar Abdullah Shabeel TV Muqdisho.